subax hore ayaan dhinaca iyo cadceedaca ugaan babaxnay magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka safar aan ku soo bandhigayno sheekada tuulo lagu tilmaamay inay tahay hooyada wax soo saarka beeraha iyo biyaha. ugu dambayn safar qaatay saacado kooban waxaanu soo gaadhnay goobtii uu ahaa safarkanagu waa xarunta isha wax soo saarka dowlad deegaanka soomaalida magaalada dhagaxle waxaa ku yaalla goobo caana sidoo kale waxay ku caan tahay magaaladani wax soo saarka waxaa lagu tiriyaa magaalooyinka ugu wax soo saarka badan dowlad deegaanka soomaalida waxaa ku yaalla warshadaha biyaha iyo sidoo kale beero fara badan kuwaasi oo ka soo baxaan khudaarta noocyadeeda kala duwan waxay ka tirsan tahay degmada Gursuu sidoo kale waxaa dhexmara magaaladani bridgekan oo ah toga faafan haddii aad in badan maqli jirtay waa kan toga faafan sidoo kale waxaa agagaarka togani ku yaalla beero fara badan beerahaasi oo ka baxaan khudaarta noocyadeeda kala duwan sidoo kale hadda waxaan taagannahay goob ka mid a beeraha magaaladani iyo wax soo saarka ay magaaladani ku caan tahay beerahan waxaa ka baxa muuska cambaha iyo sidoo kale khudaarta yaryar ee cuntada lagu karsado sida qajida kaabashka iyo xabuubta beerahan waxaa laga waraabiyaa toga faafan oo agmara abdeeq wuxuu ka mid yahay dhallinyarada ka shaqaysta beerahan ku nool magaalada dhagaxle waxaanay dhallinyarta magaaladan ka ganacsata gaar ahaan beeraha wax soo saarka beeraha waxaan beernaana waa dalagyo kala duwan waxa ka mid a qajidoo kale basashoo kale galleydoo kale waxyaa badan baan beerna sida dhirta muuska liinta cambaa wax walbaan beerna waan soo saarna alxamdulilah dee waad arkaysa idinkubaa idiin muuqata xaqiiqadii waxay kaga duwan tahay oon anugu ku tilmaami karo waxa weeyaan wax soo saarka beeraha sidoo kale aqoonta dugsiyadoo kale markaad eegeysid waxay keliya waxay isku dhaamaan magaalooyin ku dhaamaan keliya waa mustaqbal maan ku tilmaami karaa magaalada dhagaxle ama dhallinyaro waxaan jirin dee is-abaabul oo isla qaantay oo wax soo saaraysa laakiin sida kale wax soo saarka lagu jiraa oo beeraha ka mid a waxbarashada baa iyadoo ka mid a waxaa ka mid a in ceela la qodo oo jigjig biyo loo iibgeeyo halkan biyaha loo soo doonto waxyaabaas dhan baa ka mid a oo ay ku dhaantay magaalooyinka kale horta magaalada dhammaanteed iyo deegaanka dhammaantiisuba wuxuu leeyahay meelo ilaahay biyaha hodan kaga dhigay halkan biyaha sida lagaga gaadhaana waa si iska dhib yar biyaha markaanu gaadhno tumbooyin baa la geliyaa tumbooyinkaas mashiinaha ka soo saara biyaha dabeetana saasaa booyadda lagu dhaamiyaa booyaddana qiimaha laga qaataa cid kaleoo dowladu kaa caawinaysaana ma jirta waa shaksiyadda qofka dhulka iskalan baa qodanaya ceelka soona saaraya biyihii wixiiba ma jiraan meel u khaasa oo ay biyuhu fadhiyaan meel walbo dhulkan ka mid a halkan imikaaynu taagannay waynu qodi karnaa biyon ka keeni karnaa ugu yaraan waa 8 mitir markaa meel kasta waxaa lagu ogaanaya waa qalab baa lagu qodayaa biraa lagu qodayaa beyarar oo ahaan birag la yidhaahdo dabeetana hab waxaa loo qodayaa sida bamki oo kale naqas saasay ku soo saaraya markaa biyaha dalagga midhaha ka soo baxa beerahan waxaa loo suuqeeyaa jigjiga iyo magaalooyin kale oo ka mid a magaalooyinka dalkan Itoobiya. Mustafa Deeq, CBI TV, magaalada Dhagaxle. Hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa Telesom.